abwaan daahaga soo kamida suugaanyahanada Soomaaliland ayaa laga joojiyay bandhig suugaaneed oo saaka ku qaban lahaa dugsiga Sheekh Ibraahin ee magaalada Burco oo ardayda dugsigaasi casuumeen abwaankan wax ka weydiyay sababaha laga joojiyay bandhiga iyo cid uu aanaynaayo ayaa wuxuu yiri mahadowlahay saaka weyn oo joogna meesha wadarkiisa oo socnay aanan ardaydu billahi dhalay wax galib wax galib bil wadaartadu laga soo dalbatay wadiyarkii wax meesha ka dhacay maamulku nala shaqeeyay ilaa shalay uu nala shaqeynayo uu nala ogola saakun baa dee loo keenay amar ay ku arinka lagu joojinay to miya garanaya waa shaki uu dabaqdin dee waa iska wax shakisan uu dabaqayo wixii meel ka sanqalay uu dee wax sanqal kasta iskala socda oo baqayo macaadantooda waxa ku jirtaana garanayno wadiga dee iska arkaba malaaniga Jabuuti baa dee laga soo qoriyo qoriyay bulshadu waxa suudiinaysa munaasabadaadan waxay leeyihiin meeshuu ka heesay meel dugsiga baahayd bal waxaad soo bandhigaysa kooban heesa heesa aniga fanaaniin lama socon maamulaha dugsiga waan u sheegay laba xisood baan siiyay maansooyin wacay galeed baan wadnay heesa iyo waxaa sameeyay koox xubin lama socon keligii baan ahaa maansooyin kalaan wadnay dhiirigelinta oo kuwa hore maamulka gobolka ma ogeysiisay shalay baan barasaa ku soo maray maca waan u sheegay inaan wacay galeen wadno inaan kala shaqaynayno arrimaha nabadgelyada isdhexgalka bulshada waxaasoo dhan waan u sheegay barasaabka uga marka oo xagga saraad leedahay xukuumadda xagga saraad lagu socdo adigu ama xagga saraa ha noqoto ma hadow ama xagga hoosaa noqotee adigu waa cidda u shikasanay meesha haystoon maanta munaasabadan laga joojiyay bandhigan mase leedahay wax ku taxaluqdaa heesa dhowaan xukuumadda ku dhalishay kuwa kalaan soo wadaa waan sheegaytaa barnaamijkana waan wadayaa wacyigelinta inta aan la hadli karayo dhalinyarta waan la hadlayaa way kasii hagaagtay iyadoo maansooyin aan ku dhiiri ardayda dad dhalinyarta wax ku tusayo kuwii waxas ku dhaceen aan ku tusayo baan wadayaa hudheelaan ku qabsanayaa haddii lay diido banaanadaan ku qabsanayaa miyadaan ku qabsanayaa mee allaada meeshan doona waan ka hadlayaa aniga haxxireen waana badanay hal abuurkii bulco dhanna wadamadooyinka ugu dambeeyey mucaarad baad ahayd xagga xukuumadda bal sababaha ugu waaweyne aad uga hortimi xukuumadda inteeda horeba aynu ka yaabanayn lahayn dumar iyo caruur baa ka taliyay dowladda hore lagu eedeynayay waa taa caddaatay tana caruur caad uga talisaa kay diidayna xila ciyaal yaroo gaaro dee waxayna garanay heegooyin iyo balaayo baas kay doonaan xila kay doonaan socodsiiya kay doonaan waska dowlad caruur caadi dee wata waa adiga arka dee soo taysbaca cumar gele tijaartii dhile iisoo xilo iisoo qabta waska noocaan dee waska fowdada dhanka kale bare saabka gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi oo aan isna weydiiyey wuxuu ka ogyahay bandhig suugaaneedka laga joojiyay abwaan daahagaas ayaa wuxuu ku jawaabay sida tani waxaan u malaynayaa arrintaasu inaanay wax jir ahayn anigu waxaan fasaxay nama jirto waxaan joojiyayna ma jirto maxaa bandhig suugaaneedyada iyo waxyaabihii kale ee ku taxaluqay goobaha waxbarashada laga qabanayana waa shaqadii wasaaradda waxbarashada gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada jooga isaga ogolaan kara isaga joojin kara shaqo hawl annaga noo taala maba ah gudoomiyaha gobolka Togdheer ayaan weydiiyey in marmar xukuumadda sare ee Soomaaliland amar dhaafsiisan bare saabka ka fuliso gobolka Togdheer wixii anagu aanu fasaxno waa waxaanu fasaxnay idina ma joojinayso wixii anagu aanu joojinayno waa waxaanu joojinay gobolka wixii aanu ka joojinayna waxaasi munaasib kuma aha waa waxaanu nagu joojinay dowladda dhexana annaga halkan wakiil uga madaxweynaha annaga halkan wakiil uga wasaaradda arrimaha gudaha halkan wakiil waa marka wax weeyaan dee ma jirto wax maaragtay dee dowladda dhexe ayaa annaga naga soo dulalisa dee oo ayaa ma joojiso ama fasaxda ma jiraan Mahad Cali Goodir Star TV Burco.